assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta aad ku sugan tihiinba ilaahay idan xafido aag kasta aad ku nooshihiinba ku soo dhawaada muuqaalka kan bilowga muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid laakiin xaqiiqda gadaal baan kaaga sheegayaa ha degdegin caadina iska dhegeysataji kadib dhegayso dhammaystiro markaasi fikir dhammaystiran iyo natiija kaamila ay kuu soo baxaysa insha allahu tacaala muuqaalka kan arintan uga waramaya xaqiiq jirtuu ka waramaya ana ma jecli xaqiiqda jirta in laga cararo layska indhatiro waa in banaanka lasoo dhigaa daawadeedana la sheegaa insha allah waayahan dambe waxaa nagu soo baxay dhaqamo aanan aqoon jirin nooc kasta yihiinba ama dumar ha ka yimaadeen ama rag ha ka yimaadeen ama ha wada wadaageen gaar ahaan yuutuubarada iyo dadka yuutuubka inta badan wax soo geliya ay ku dhaqmaan aadna aan yacni anigu fikir ahaan laga yaaba adigina kula wanaagsantahay ka ula wanaagsantahay laakiin aniga fikir ahaan iyo inaan ahay qof yacni bulshada wax usoo gudbiyo bimacnaa bulshada wax badan ka dhisa aan yacni booska aan u taaganahay darteed maan uga hadlayaay adiga laga yaaba inay kula saxantahay laakiin aniga waa ila khaldantahay arrintaas oo balaayooyin badan dhalay wixii afka laga ilaalin jiray uurka lagu qarsan jiray ayaa afka laga soo saaro meel kasta lagu faafinaya waxa weeye aafada tan gaar ahaan si gaaraan uga hadli doono waa barankii wax loo yaqaan qofka iyadoo waxaan kaga dhigayaa inuusan waxaan ogeyn waa la wacayaa qofku wuxuu leeyahay kaamirad baanan ku qarsanayaa qof buu wacayaa wiil ama gabar ama wax un ama toos ha u keeno life ah ha isula joogin ama taleefankaa kawo taasaan rabaa arrin qodoba inaan uga waramo weliba qodobadaas waxay khuseeyeen dumarka waxayna ku yihiin bahdilaad anigu dumarka markaan ka waramayo waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii aan karbaashayo iyo haddii aan ammaanayo waa isku mid mar walba xuquuqdeeda inaan baro gacantana ka saaraan rabaa xaqeedana ay soo dhacsato dheeldheelna cirdigeeda iyo sharafteeda aan lagu jabin jidkiigu horta waa saas wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu tusaaloo kale barankiyada qaar waxaan arkay nin baxaaskii ku samaynaya wuxuu matalayaa inuu marti qaadayo dad dhallinyaraha oo asxaabtiisa cuntaa lasoo dhigayaa marka waxaan diin ahaan iyo dhaqan ahaan bay u xun yihiin waxaan waan ka waramay sida aniga ila tahay qof walbana fikirkiisa waa uxor iyo aragaraadkiisa martiqaadkii baa la keenayaa asagii barankii meel ba wax ku qarsanayaa wiilashii ma oga sida nalo tilmaamayo aynu arkayna gabadhiina ma oga asagaa meel ku qarsanaya cuntada lasoo dhigaya raggii cunteynaya martiqaadka ayuu ka mid yahay asagii marka haweenay marka ninkeedu ku yiri asxaabtayda iyo dadkii qaaliga agtayga ka ah maanta imaanaya cunto noo diyaari waad arkaysaa rafaadkay marayso cuntay diyaari wax wadanba isku maalinka hore oo loosii sheegaaba maalinta arrinta la sameyna maalinta ka horeysa habeenka horey si ay u diyaar garowda wax badan bay samayso waa lasoo dhiga waa la cunaya ninkeedii soo maaha inuu ammaano uga yacni mahad celiyo juhdigaan aan qabatay haa laakiin ninkan ma samaynaya ama barakyada qaar aan arkay ma samayn muxuu sameeyey ka istaag maxay tahay cuntada cunto ma ah subxaanaka ya rabbi gabadhi wa yaabaysa waa dumaashi dumaashiyaashii saxaabtii ninkeeda horteeda lagu ceebinaya soomaa falka ka imaan karaa hadday xataa gabadhu dhiig sii leedahayna waa garan kartaa hadhow dagaalaa ninkeedii iyo ayadii dhex maraya waxaa kala qabanaya waa wiilal iyadoo waxaa laga yaaba inaysa si fiican u asturnayn wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu allah ku dhaartay dadka waxaa rabti usoo gudbi taalintikaa rabtid yeelo isruux haddaa rabti aday kuu taala akhiradaada laakiin ugu yaraan wax un oo qiyamkii waa inaa ilaalisaa war haddaad qofkaani xijaabkiisa u samaysto asturkiisa u ilaalsado qiyamkiisa diintiisa u ilaalsado xaqiisana u dhacsado dadkana wuxuu usoo bandhigayo waxdanaaba ha ka raadiya isagui xaq buu leeyahay aan ugu hambalyeynay laakiin inaad adduunyo dheef sakaraada raadisid si xunna u raadisid qiyamkiiyo diintiina ka tanaasushid dhaqankoodii ceebtu waa taas qofna usan nala wadaagin dagaalaa meesha ka dhacaya gabadhii wiilasha qabanaya celcelinaya si fiican uma astur waa ka ajanabi asagii wuu joogaa asagii baa falkan sidaa in lagu sameeya raalli ku ah magacaan u bixinna marka waa maxay anagu xadiiska nebiga dul saari mayno dhihi mayna xadiisku ninku ku hadlay waa asaga laakiin xukunka ahaan ka guud ahaan nebigu wuxuu sheegay ninka maxaarimtiisa xumaanta raalligooga in albaabada jannada oo dhan magaciisanta lagu qoray leelyahay dayuuth halkan xaaraan bay ka yahay inuu galo taa xabsi ha kugu abuurto adduunyada dhaldhalalkay beri laga tegaya raadinaysa iska dhaafiya magacan iyo wax kaleba taa cabsi ha kugu beerto adugu iyo iyada baraanka dhexdi maad samaysataano adinku astur waxay rabtaan samaysta adinka idinta anugu inta badan baraankeed waaba laisluugaya aaminsana gaar ahaan kuwa dhiinjarka khatarta keenaya laanna qofkan khatarta marka lagu samaynayo falcelinka khatarsan buu keeni karaa marka horaa loogu sheegaama laakiin xoogaa matalaada samey baa laleeyay sisi dadku u fahmay laakiin anugu waa fahansanna maxaa yeele barankiyada qaar
layrar baa daaran laan arkay kamerada si uu qofku fahmi kari laaya marka waa garan karnaa marka sirdaarada ka dambeysa siday doonto baa noqota adinku sidaa u samaysa islogtiin saad laydin daawado inuu kugu faafo wax badan u dhacsataan adinka idi taal laakiin qiimkii diinta ilaaliya ee dhaqanka iyo gabadha sharafteeda sharafta gabadha waa lagu agdhintaa lama soo baahiyo gabdhihii bay sharaf daran markay bareen wax ay afkooda ka ilaalin jireen bay hadda soo marsiinayaan gabar baa wiil wacaysa baraankii bay hebel ku samaynaya haye hebela ii waran allah aran baa maanta kuu sheegaya ayo maxay sheegaysaa hadda kahor ustaad xiriir ila samayso uur baan kuu leeyaha subxaanaka ya rab uurkii xalaashaha ee la yaqaanay xataa gabadho qasan jirta xataasaa dhihi jirto xataa magaalada usoo bixi jira markay bilaha dambe caloosha weynatay gaarto masoo bixi hadda mid xaaraama baranka lagu samaynaya leh hadda kahor ustaad beentii sheegtay uuraan kuu leeyay gabdhihii way bareen way ku tallaalay gabdhuhu waa iska masaakiin subxaanaka ya rab waxaa kaaga daran ninba baraankii samaynaya meel buu kamera ku qarsanaya kadib wuxuu leeyahay asxaaba ila socda ila socda baraankii baa ku samaynaya heblaayaan ku samaynaya oo imaanaysa adinkan kalena meel ay ku dhuunta fanaanad yarqoba iska qabaash iyo macawis yacni dharkii guriga lagu joogay meel buu wax ku qarsanayaa ama iyadoo hala ogaata mayse la ogaa laakiin annaga waxa la jilayo waa diin xumo iyo dhaqan xumo xaqiiqata iyo gabadha sharaf dhacdeed maadaama sharafta gabdhaha ay muhiimta ode walaasha iyo walaasha ay ka mid tahay gabadh baa imaanaysa gabadhii albaabka la soo xiray sug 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 gabadhiiba ansha xumo wax afka xaaraam ka ah lagula hadlaya aniga adiga keliya waaye manoo dhammaysidii maxaad igugu adkaynaysaa maxaa ku dhameeyaa laga yaaba gabadhaan inay og tahay oo sababta waxaa weye labiska gabadhaa ka dareemaysaa sababta waxaa weye gabar yacni guri ajnabi ka aadayso labiska qaadanaysa ma jirto sida gurigeeda inay joogtay u labisanta kadibna afxumaa lagula hadlaya macnaha waxaa la raadinaya adduunye iyo in wax loo daawado laakiin sharaftan lacagna isa goyn baa ka daran ee sida iisiga ee fudud ku baaba-aysa walow gabadhaha la wadaagto raalliha ka hab laakiin waxaan u jeednaa tan maaha la difaacayo sharafta kuwa kale la difaacayo kuwa kale beri ku dayna la imaanaya waxaan billaahi calayka wiilkaadan ama ninkaadan arrintaa gabar ku samaynaya ta guri oga dhigtay inuu cidlo yahay kaamin inuu u qaraysa dadle baranka baa ku samaynaya kadibna tiraahdeen ma fudee waxaan uga adkaynaysaa soo dhowo horta habisi dharka iska bixi waa kul adigaadaan saa ku samaynaysa ciyaariya kaftan ka dhig ka soo qaad waaba kugu raacnayba miiska soo saaray mid adiga kula dhalatay hadduu wiil adiga asaa gaaya sidaa kaftan ugu sameynaya ii sheeg waxaad dareemaysa walaalkay dadku waa adoo kale gabadhaada walaashaaya iyo xaaskaada iyo gaba iyo middagaad dhashay xumaantaad uga cabsanaysa kuwa kalena waanaad uga cabsataa saasay raganimada iyo dadnimada ku jirtaa laakiin zamanka waxaa dadka waalay wax kale qalbigii madoobaa noloshii qallafsanaatay la hinaasi mayo masayr ma jiro kiira ma jirto dadkii dhanba waxay noqdeen ninkii xaaskiisa xumaan buu raallo goyaayo doofaar baan maqri jiray kiira la-aan baa loo cadaabaa subxaanaka ya rab marka nin walba waxaan rabaa halka inaan ku baro kiiradu waxay tahay raganimo inay tahay ayaan rabaa mustashfahan inaan ku baro mashfahan ama dhakhtarnimadan ama caafimaadkan xiqdiga iyo uur xumada iyo yacni habacsanaantanaan ka saaraan rabaa tusaale gabar buu wacaya heblaaya waxaan ku samaynayaa kam baraankii guur baan usoo bandhiganayaa halkan asxaaba ila socda intooda dhan waa isku dhaqan waa isku ex wax ka duwan ma jirta macno mara waxaan haddaad sii wadaa wallahi dadku waa idin ku nacaya intaad qabashada leedin iska dhaaf walaalayaal ama si kale u rogo sharafta gabdhaha ilaalinaysa ka dhiga ila socda asxaabay kaamiradii halkaanaan ku qarsanayaa ila socda dadku waxaa iska qariibka wa jecel yihi magto ay daawanaya way farfadhiyaanba iyo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu iyo khayr bo macaano way ka bilaabay beryaha laguma arage maxaad u dirsatay waayahaya laguma arag waaday leedahay ma shaqaa ka sugays mar wallahi khayr maanta wallahi alxamdulilah bay ku leeyihin u fiirsada isku dhaqan arrin baa raba horta walaashay caafimaadkaad iska fiican soo maa arrin baa raba inaan kuusoo bandhigto kuu sheego weligan kaa qarqarin jiray waaga hore as gabas asxaabay gabadhaan isku meelaan kusoo korra waasi naqaanin laakiin hadda ku bilaaba haye maxay tahay o ii soo bandhig gabadhna waa iska jilicsan tahay wallahi haddii la yar laba erayo macaan iskugu daro qaantaa ku dhigaysa masaakiin ilaah u naxariiso u gargaar rabbigiin kaalmadiina ha ahaado waa baraankii uu ku leeyahay walaahi inaan wax dhamaysan rabo inaan ku guursadaan rabaa ka waranse arrinku wadaa dee adiga aftigaada waa ijaakiraysaa waa jaw xataa hadday ninu doonan tahay oo la aroosi raba waa bilaabaysaa jilicsanaa waxay maqashay gabar waa hilib banaan yaal iyo mid caruur cagaweyni waxaase laga dhadhaciyo dse maxaa ka leeda arrintaas wallaahi de waa rabay in iisoo bandhigatid laakiin waa ka tashaynaa horta hurdaamata sisaxan raba
guur loo soo bandhigaa gabadha waxa laga yaaba in la soo jirxiyo tiraahda hayo bal waa ka sheekaysanaa isku imaan inta la yiraahdo qubaba baranki waay baranki baranki baranka beerka caara idin goysi dhuunta kasoo wada ridiyeen caalamka kale markaad fiiriso barankeeda waxay ku sameynayaan ma aha waxaan noocaan oo kale waa wax aqoon waa wax kale waa wax la qaadan karo maaha waxaan wax la qaadan karo waa sharaf dhaca dumarka si dad maa lagu baatilaya halkaasaa baranka iyo waxaa la sheegaya mar qiiro la-aan sharaf dhac iyo balaayo war waxaa rabtaan samaysta laakiin walaalayaal suubiya suubiya bulsho soomaaliyeed bulshooyinka kale ka duwan wax badanoo samaynaysa wallaysan ka aqbalayn huutiyaan xam haddaad akhrisaan sharaftiinna karaamadiisa karaamadiinna ku dhumaysa marka ilaahay ka cabsado waxaana iska dhaba xataa muuqala u sameeyey waxaanu u hadlay waxa weye waa kumaan kun gabdhood sharaftooda kuwa lagu samayn raba iyo kuwa lagu sameeya waa dhunbao difaaciya inta hartay badbaadiyaan la walaashin laakiin zamankan waa zaman jiran xaqiiqatan dhinac markaynu ka fiirino subxaana allah ama iyadii baa wacayso youtuberada ma hayso fikrad kale ummaddan loo soo bandhigo looga faa'iidaysto loo daawado waxay rabta baa ka heshee wax kale lama hayo baranka hebel baan wacayay kaadi wariya uur baan ku leeyahay wariya maxaad ay qiyaanta wariya saas iyo saas subxaana allah sharaf dhici inaad iibsanaysaan hal daqiiqad baan ku iibsanaysaan subxaana allah laakiin ayaamahan iyo maalmaha kan waa maalmo aada iyo aada la yaabkooda wata maalmaha kan waxaan maqlaynaa niman iyo haween la qabo isqabaan oo khiyaamaya lamaanahoodii maalmahana aragnaa oo lamaanahoodii gadaashiisa fariima ka diraya iyagoo dhahaya noloshaan lamaane kuma haysta romaansi iyo raaxo iyo muhiimadsiin iyagoo markaasi dadka ugu wacaya inay beri noqdaan oo ay nadiif noqdaan waa maalmo la yaab leh maalmo la yaab la weeye gabdho da-yar ah oo ubaxii ugu horreeya noloshooda maraya oo kadibna sawiro diraya xitaa xayawaanku ka xishoodo baynu joognaa maalmo la yaab leh maalmo la yaab le weeye waalid caruurtiisa ku dadaalayay si wuxuu u quudin lahaa dharka kii ugu dambeeyey ugu gadaya caruurtiisa laakiin qiimka iyo akhlaaqda tallaalku ku tallaali lahaa hilmaami maalmo la yaab la dheh maalmaha la yaabka leh zamanka kan waxaa ka mid ah la yaabkiisa dad shaqaale ah oo dad u shaqeeya shaqadoodinaan cadaalad iyo daacadnimo uga soo baxayn marka la yirahdo war maxaasaa u samaynaysaan wallahi raatibkeeda iyo mushaarkeeda yar war ma ogid miyaa xalaal yaro alla kuu barakeeya dhaanta xaaraam tiradii ka batay khiyaano aada waxaad kusoo qaadi maalmahan la yaabkooda waxaa ka mid a dhallinyaro waqtiyadooda ku gudanaya socod iyo lahwi iyo ciyaar hal ragca markay tuganayaanna daalaya maalmahan la yaabkale waxaanu aragnay wey waxaynu aragnaa dhallinyaro dhegaysanaya heesaha iyo muustikada ku dhegaysanaya weliba laabqabow iyo soo dhaweys iyo farxaannimo laakiin markay maqlaan kalaamka ilaahay ciriiri gelinaya sidaad moodid warsamada kora bilaa jaranjaro in la yiro oo kale waxaynu aragnaa qoys caruurtiisa usoo gadaya wax kasto hadda soo baxay oo macaan maalinta la yidhaahda sadaqa baxsadana shilin yariis oo culays lah jig intuu ku siiyo santuuqa sadaqada uu dhegaysanayo shilinkaasi santuuqa salkiisa waxa uu ka yeeriyaa sharqana maalmahan halkaasaan maraynaa subxaanaka ya rabbi caruurteenni baanu diyaarinaynaa si ay jaamacadda iskoolka u aadaan oo ay ugu kulmaan yani aqoontaas yani macalimiintooda iyo waxyaalahaas iyagoo nadaafada wax wanaagsana wax wanaagsan laakiin waxaynu iloobaynaa u diyaarintii si ay ugula kulmin lahaayeen allah salaad subax iyo salaadaha kale maalmo la yaab la weeye maalmahaasoon ka hadlayno cirdiga iyo sharafta dardka oo aynu iibsanayno waxaa rabnana iska sheegayno been abuuran ku nool nahay annagoo ilownay maa yalfadu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid waxaan ka sheeganaynaa dhacdooyinka tirada badan masiibooyinka dhacaya daadadka abaaraha xanuunada annagoo hilmaanay qowlka ilaahay ow rabbi yiri subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin waxaanu arkaynaa rag xaasaskooda iyo gabdhahooda iyo walaalahood ay xiranayaan cabaayado yaryariisa oo meel kasta ay iska qaawan yihiin meelihii ay wax ku fitnayn lahaayeenna ay soo baxeen iyagoo markaa qiil oga dhigaya furfurnaan xadaarad bashaashnimo ayaan ku suganna ilaahay khaatumadeenna ha hagaajiyo xaaladdu xaalad fudud ma ahana ku suganna maalmo la yaab la wey musuq maasuqi iyo laaluushkii ayaynu noqonnay dad ka irsaaqda dadka oo nafta ka irsaaqda oo ka qaxweeya waxaa kaloo nagu dhacday isdhexgalka dumarka iyo gabdhaha iyo wiilasha ajaanibka ee xuduudda aan lahayn inaanu ka dhigno xadaarad iyo horumar xijaab la-aanta ka dhigno soo jiidasho iyo qancin dhallinyarta la qancinayo noo kala kicinaysa ay ku leeyihiin isqaawinti waxay noqotay xorriyad iyo wax lagu magacaabay qofkan wuxuu rabuu samayn karaa soo ma ogeedin walaalayaal ibliis run buu noo sheegay adduunka wuunu dhuminayaa aakhirana garabkeenu ka baxaya laakiin dhaga wax maqlaya indha wax arkow awey qof markaa tiraahda dembigan iska dhaaf dadko dhan waan samaynayaan buu ku leeyahay waa waqtigan maalmahan la yaabka leh waxaad arkaysaa qof markaa ku tiraahda war dembigan iska dhaaf dadko dhan baa sameeye
هذا القرآن كفير سنة ضد كرم ماشي أبدينهم ببلاي عنبري ولكن أكثر الناس لا يعلمون لا يؤمنون لا يفقهون لا يشكرون يعني ضدك أنت أب ماشي أبدينهم ببلد وشرت إلى هاي عنبري ضدك أنت وضبنا فاسقين أو جاهلين أو حمقرانيان أو حنوسيين أو حمفهميان مرك أنت يرى إلى هاي الدور تكمل النقوم حك هذا لو حلا سمعني أو قال لي هاي وقليل من عبادي الشكور وقليل ما هم أنت هناك سبع سكير أنت كبير حقيقة الموضوع أنا وحنا وجبها يا إنه ينفعه إنه وحنا مدني هاي إن نفتح هذا كبر أو شيء حقيقة أنا أشرك تدق كلامنا كبر أو شيء على الله جيا بينه كعبر قاتن لا على الله جيا با إنه نقصه بحنا واجبنا صارنا أي جن هذا ونا إسلاه يكتس عدداره لي بلا يضمق ليسا نبان إن شاء الله ذي قربا قبر جعلاتي مثل قبا مد خوص عجائل سميستي بلايا ضعيسة بلايا لشيقية مركا إلهي إنو كعفصن ما الله ياب لو هي الدبان يسكو قبر قبر قف وضلبو يعركتو كعوصة صور إيصادر وحربتي إلا قل كان إلا السماء كان إلا السماء يعني ميزانك وكرمي إياها الباقي نوع سمان تقصوغن هدونا اللي يرادو مسان أولو متشي نسان إيقا حيدي والله يقاضي وحس محلقو قاضي عقلي بالله هاي ما هذا بإسقابتي استبقابتي أريد بد ما سنتي ربي هاينا وضع حفظة دمانتين مراد كان هينو سالو إن شاء الله تعالى حربي إنا إدين تصالي وحيالي قدام بي حمان تيطلقن كوري أنا أولا هين إدت كيني برهن بلشة كسوكري بارك الله فيكم.